guddiga doorashada ama soo xulista ee loo saaray baarlamaanka dalka Soomaaliya ay u saareen inay soo xulaan xubnaha doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya uga qayb galaya ayaa shaaciyey 25 qof oo ay sheegeen inay ahaayeen dadkii soo buuxiyay shuruudihii ay baarlamaanku u saareen in qof kasta oo doonaya murashanimada Soomaaliya inuu soo buuxiyo shuruudaha looga baahnaa 25 kan qof ee magacyadooda ay shaaciyeenna waa dadkii u soo gudubay in ay baarlamaanka hor yimaadaan 89-ka kadibna doorashada u soo taagaan 10-ka bisha September oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Taariikhiyan waa markii ugu horreysay ee 21-kii sano ee ugu dambeeyay dagaalada sokeeye iyo dowlad-la'aanta ka jiray Soomaaliya ee lagu qabto doorasho madaxtinimo dalka Soomaaliya. Haddaba haddaynu liiska 25-ka qof ee isu soo taagay madaxtinimada Soomaaliya aynu sheegno, waxaa ugu horreeya oo lambar 1 Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo, Cabdiwaaxid Cilmi Goonje, Cabdullaahi Axmed Cadow, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Axmed Ismaaciil Samatar, Xasan Sheekh, Maxamuud Sharif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC-da, Cumar Salaad Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Bashiir Nuur Xasan Bidaar, Alxaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xuseen Khaliif Jaamac, Maxamed Axmed Saalax, Salaad Cali Jeele, Ibraahim Cali Xuseen, Siciid Ciise Maxamuud, Ismaan Maxamed Gaal, Maxamed Cabdullaahi Oomar, Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, Maslax Maxamed Siyaad Barre, iyo Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. 25-kaasi waa 25-ka ku guuleystay soo buuxiyay shuruudihii madaxtinimada ee musharaxnimada madaxtinimada dalka Soomaaliya. 8-da bisha iyo 9-keedaba waxay khudbada ka jeedin doonaan baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyagoo sheegi doona haddii ku guuleystaan xilka madaxtinimada waxay qaban doonaan iyo waxyaalaha la rabo in oo ay barnaamijkooda doorasho ee ay wadaan ee ay rabaan in lagu doorto. Sidaas iyo nabadgelyo.